sidii madaxweynena maba u soo dhaweynba waxay u soo dhaweeyeen si heer wasiir xataa ka hooseysa sidii agaasimo kaleta ayay u soo dhaweeyeen because qofku wuxuu qabo inuu maqar yacni hadduu xumaan qaba maqarsan kariyo meeshaas waxa igala muuqataa aniga xumaan madaxweynaha loo qabay in banaanka la keenay budland dhibaatadii ka shaqaynayso waxaa ka dhow hargeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad madaxweynaha aan leeyahay waqtiga aad ku bixinayso budland hargeysa ku bixi maamul goboleedyadu waxay doonayaan daalac waxay doonayaan danahooda loo fuliyo markaa waxaan madaxweynaha kula talin lahaa cidna dantiisa gaarka ah u fulinin waan ku dhowahay soomaali kabel walaaloo weri u k waxa weeyaan safarka madaxweynaha budland haddaan ka hadlo fikirkeeda ka dhiibto waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya marka waxa weeyaan dee waa madaxweyne waddankiisii booqday oo gobol gobollada ka mida booqday weeyaan marka waa soo dhaweynaya wallahi wuxuu noqon doonaa mid faraha ka bixi doonaan aniga ilaatay fikirkayga waxa weeyaan maamul goboleedyadu waxay doonayaan daalac waxay doonayaan danahooda loo fuliyo marka waxaan madaxweynaha kula talin lahaa cidna dantiisa gaarka ah u fulinin waxa weeyaan nimanka madaxweyneyaashaan waxay kuu yihiin marka federaalka leego waa barasaabo gobollo xukuma marka waxaad ula xisaabtantaa sidii barasaabo gobollo kuu xukuma wixii fakirkaaga ku shaqayn waaya ee dastuurka soomaaliya ku shaqayn waaya ee qaadan waaya dowladda amar ka qaadan waaya in la dhilid gareeyo oo la bedelo ayay la tahay niyow fakirkayga haddaan ka dhiibto taas waxa weeyaan dhammaan horta lama wada isticmaali karo awood dhammaanna looma wada fulin karo danahooda gaarkaa marka waxa weeyaan de waddanku khalkhal buu gelayaa haddii awood dowladeed loo wada isticmaalo waxaan leenahay madaxweynaha madaxweyne odayabaa tahay maslaxaadi ha ka tegin hana iswada dhiibin madaxweynaha si madaxweyne nin calaysan baa helay baan leeyahay masi madaxweyne looma soo dhaweyn waxa weeyaan waxaan odhan karnaa dee qof calaysan baa helay waanan ka raali gelinaynaa ummadda soomaaliya o dhan baana ka xanaaqday laakiinse nin isagu maamuus noocaasa madaxweynuhu raadinaya ma aha waa madaxweyne magaaladiisii tegey waa madaxweyne bulshadiisii u tegey laakiinse waxaan odhan karnaa reer garowe iyo reer budland may xumaynin madaxweynaha laakiinse deni baa oo loo arki karo qof cadhaysan oo dantiisa dowladda dhexe ka arki waayeen baa cadho kula dhacay madaxweynaha arrinta xal waxaa loo gaadhi karaa iyadoo awoodda loo isticmaalo unbaa xal laga gaadhi karaa oo waddanku ay noqdaan madaxweyneyaasha waddamada haysta gobollada ay noqdaan madaxweyne loo taliyo oo la bedeli karo oo ku shaqeeya awoodda dowladda federaalka ku shaqeeya ayunba oo loo aqoonsado barasaabo ayaa la odhan karaa haddii kale waa in dee sidaa somaliland oo kale dowlad madax bannaan oo goosatay ay noqdaan laakiin afarta maamul goboleeda gacanta lagu hayo ee federaalka ka tirsan in laga dhigo barasaabayaal gobollo xukuma ayunbaa lagu xallin karaa oo awoodda aanay shacabka iyo qabiil aanay ahaanin waayo axmedmadow kale waa qabiil diniyo kale waa waxaa la odhan karaa reer budland oo kale waxay ku metelaan gobol qabiil hirshabeelle waa sidoo kale koonfur galbeed waa sidoo kale marka waxa weeyaan iyadoo taa meesha laga saaro oo ay shaqayso awooddii dowladda federaalka ahayd kuwaana gobol aan loo madaxweyne aan ka soo jeedin gobolkaas aan laga dhigine madaxweynaha budland oo kale laga dhigi karo nin hadduu doono ah hawiye lagaga dhigi karo hadduuna mid ogaadina laga dhigi karo hadduu doono mid isaaqa laga dhigi karo taasunbaa awoodda lagaga saari karaa meesha laakiinse haddii nin waliba magaaladiisii degmadiisii uu ka noqday madaxweyne awooddiisi iyo waxa weeyaan ciidankiisu isticmaalayaa marka taas weligeed way taagnaaraysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya safarku budland ku aaday annaguna waa la soconnaa oo dabcan waan ognahay tabasho inay qabaan dadka soomaaliyeedna haddii qof walba aragtiteed loo wajaho wax tabashaahu ma dhammaanayaan dabcan anigu waxaan u arkaa wixii budland doonayso inay tahay wax sidbursi ah oon soomaali aynan isku raaci karin oo maalin kasta madaxweyne yimaada tabasho oonbaa qabna ay la taagan yihiin waxaas waxaan u arkaa inay tahay hooyadii federaalka inay tahay cid u diidan uma jirto waxay shalay soomaali dhoobteen iyadoo ay keeneen iyadoo lagula gurgurtumina dadku qaateen laakiin kan kii ka horreey madaxweyne cashiikh maxamuud farmaajo sheikh shariif aniga kulley intii garaadkaygu ahay budland soomaali baan wax yacnii ayaan tabashaan qabnay la taagnaayeen aniga marka waxaan u arkaa budland dhibaatadii ka shaqaynayso waxaa ka dhow hargeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad madaxweynena aan leeyahay waqtiga aad ku bixinayso budland hargeysa ku bixi anigu taasaan taaganahay haddii aan fikirkayga ka hadlo
سيدي مدحوين ما بوسو دوين با وحي اسو دوين سهر وزير حتى كوسيس سيدي اغاسيمو كلاتاي اسو دوين بركوس قفكو وحو قبو انو مقر يعني هدو حمان قبا مقر سكري ماشي توحي غير موقتا اني حمان مدحوين لو قبا ان بناك لا كان شري مركي كرسي لو عررين اسكو دنبان لا هاي ولا حن غرو لا ودي كرين مقدشه لا مودي كرو وحي نمكا غرو دغنو ولا حينا ايغو ودن وحي اركان حاران انو ما قبا ساس Soomaali heshiis dunida heshiis la madaxweynaha nuu yiri oo ku taageersanah intaas cidaan rabinno anagu waxan qaba meeshii aadan haadan iyo nu waqti ku bixin madaxweynuhu madaxweynuhu maamul goboleedyadu dalka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin yaani qof waxeyrina wax ma aqbalo madaxweynayaashu waa qaar meesha xoog ku haysta Axmed Madobe 15 sano u haysta cid ka qaadi kartana mala waa fool buro ku taalo weeyaan ee kan oo ka lafta garanana xubba meesha lagu gooy waa nin gacan ku biglaa maxaa soo haray kan oo galmudu ka haysta asaguna waa nin higami kooxda farmaajo meesha geey yaani walaxba oo hadda la isku ogol yahay waxa ka jira qoladan oo muxuu ahaa Hirshabeelle ayaguna meesha waxay ku joogan xoog oo dadka meesha degana iskarteenina istagaalin maahane hadda waxay isku wada dhiibeen kulli Itoobiya waxaan ka yeelaynaa ma professorku waxa la sharciyay inuu ku wajaha xoog dawladeed inuu ku wajaha sharciyaba because hadii aan la xoog ku wajin meeshan tuugtuugmo waxbuu ma maanaa meeshan dadka Soomaaliyeed madaxweynaha masuulka ah maamul goboleedyadana waxa sharci ah wasaaradda arrimaha gudaha waxay qabto inay ku shaqeeyaan maahan hadii wasaaradda arrimaha gudaha ayagu ka madax banaan yihiin Soomaaliya dawlad noqon karta oo maba jirtaba anigu saasaan qaba kulli raaligeyga bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle hadii aan kulli ka jawaabo safarka uu madaxweynaha Puntland ku tagay waa aad iyo aad bay muhiim u tahay Puntland waayo waxa weeyaan waa xaruntii waa hooyadii federaalka Soomaaliya la oran kara tabashadeeda iyo baahideeda in la taabto madaxweynaha kala xajoodan waa shay aad u muhiim ah waayo Puntland laantid ma socon karto dawladda federaalka ee Soomaaliya waa runtii madaxweynuhu ku saxay yahay talaabo aad iyo aad u wanaagsan buu qaaday inuu walaalaha tabashadooda baahidooda iyo wax alaal wixii ay ka cabanayaan waayo de halhayska madaxweynaha wuxuu ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la haddaynan inagu dhexdeena islaab xaadhan aynaan tabashadeena dhamayn ee madaxweynuhu waa waajibaadkii uu dadweynaha u qaaday ee loo doortay weeyaan maanta inuu tabashada Puntland uu kow ka dhigo inuu ugu tago garoobo uu ka dego si uu arrinkooda u xaliyo xamaamuska anigu waxay ila muuqatay madaxweynuhu waa waddankiisii buu ahaa sidii de ku habooneyd baa loo soo dhaweeyay muhiim maaha in roog cas lagu dhigo durbaan iyo askari ku qaraacdo laakiin waxa muhiim ah in bulshadaadu ku soo dhaweeyso madaxweynuhu waddankiisii buu tagay si nabadgelyo ah buu ku joogaa waa la soo dhaweeyay maqaam sare lagu soo dhaweeyay anigu garanayay inta maqaamka maqaam ka sareeyo de lagu soo dhaweeyn lahaa waayo waxa uu noqon doonaa Cabdi Sheekh Maxamuud ma haddii markii ugu horeysay uu nin madaxweynnimada ku cusub maaha waxaan anigu aaminsanahay Cabdi Sheekh Maxamuud waa madaxweyne furfuran weeyaan kana furfuran marka run loo eego maxamed cabdullaahi farmaajo xagga xiriirada maamul goboleedada boqolkiiba boqol wuu kaga wanaagsanaan doonaa waa fakarkayga waana nin u bisil weeyaan soomaali heshiisa dunidana heshiis la horta madaxweynaha waxaa loo doortay maaha inuu dana gaara fuliyo madaxweynuhu waa madaxweyne soomaaliyeed weeye si siman oo cadaaladi ku dheehan tahay bulshada xamar ku dhaqan iyo ka garooba jooga iyo ka hargeysa jooga inuu u maamulo oo wixii umadi ka dhaxaysay uu gaarsiiyaa horta waa ta loo doortay ee maamul goboleed inuu dantiisa gaarka u eegaa sharcigeena iyo dastuurkeena inama farayo laakiin wixii tabasha ah ee Soomaali ka wada dhaxayso ay Soomaali wada leedahay in laga wada hadlaa waa shay aad u muhiim ah Soomaalina waa bond waa 4.5 bay wax ku qaybsatay nina loo badi maayo nina laga dhimi maayo bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah aad baan horta u soo dhaweynayaa TV Soomaali Cable iyo shaqaalihiisa waan mahadnaqayaa sida firfircoon had iyo goraale ay uga hadlahan danaha bulshada Soomaaliyeed ee haddaan u soo daadago ubacda ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigan yahay maadaama uu jiray khilaaf hore oo u dhaxeeyay maamul goboleedada si ahaan Puntland iyo dawladda dhexe in la isku soo dhaweeyo ayuu ka dhigan yahay marka madaxweynaha waan bogaadinaynaa inuu maamul goboleeda tago aad barugu bogaadinaynaa waa laga yaabaa maamul goboleedo inay tabasho qabaan si ahaana Puntland tabashadooda inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin
اللهم صل على محمد مدحوينا هنا وحي حيد او ير اللي كتر تاقابك مدحوينا وسود وين حوقي البالغير دريميا مدحوينا وحوي يعني استان قرن استان تقرن وحوين لسيا مركز تمدن تيدا وحي تبشان وين سي هو صلو لما استوايا وحليري كعما جير جير هوس بالو دقا ان مدحوينا هو استان قرن وحانو متليا قرن هو يا استان ويهي وحي هيدا ماموسكي صلو لما استرو اي حيد وحي تبشا انا هوس لوغا هلو waxaan rajaynaynaa in ay dawladdu hore ka wanaagsanaadaan waayo inta badan waxa loo arkaa aamad xubin uu yahay noqdaya oo degan marka ay rajo badan ma laga qabaa in ay sidoo hore ay ka wanaagsanaan doonaan waxay aad lagu rajaynayaa in wada hadal iyo iska afkarad ay noqoto laakiin aanay awood noqon ee aad loo rajaynayaa waan ku dhawaa Somali Cable marka xiga runtii hadii aan ka hadlo safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xashi Sheikh Maxamuud oo ku gaaray maamul goboleedka Puntland runtii waxaan u arkaa safar aad u qiimo badan oo madaxweynaha uu galay oo ku ogaaray wadan dhul kamid ah dhulka Soomaalida boqolkiiba boqol dhinaca hadda aan ka fiirsho waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaato ugu sugnayn soo dhaweynta hadda aan ka eego waayo dadka degan maamul goboleedka Puntland waa dal Soomaaliyeed waana wuxuu madaxweynuhu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xashi Sheikh Maxamuud taa waxaan leeyahay in aad iyo aad ay si fiican loogu soo dhaweeyaan qabaa fikir ahaanteeda fikirkayga hadda aan ka hadlo wuxuu naqon doonaa maxaa yeelay markii ugu horeysa shalay waxa madaxweyne ka ahaa wadankan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo ah madaxweyne dalka ma taqaana cadaadis iyo cariiri ku haya maamul goboleedada halka madaxweyne Xashi Sheikh Maxamuud uu yahay madaxweyne flexible oo jecel qof kasta oo Soomaaliya oo daneynayo inuu isku hawado dadka taasaa keentay in abamuuskiisa uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed halka kii ka horeeyay madaxweyne farmaajo uu ahaa madaxweyne dadka caburinayay maamul goboleedkana dhibaato ku haya marka taasaa keentay inaysan wax culaysa loo qaadan oo laga dhigo oday Soomaaliyeed ee soo booqday dhulka kamid ah dhulkiisa haddii aan fikirkayga ka hadlo waxaan qabaa in awoodda dhexe Soomaaliya ay xoogaysato maadaama wasiirka arrimaha gudaha uu shaqeynayo federaalka iyo dib u heshiisiinta taa waxaan leeyahay in awoodda dhexe Soomaaliya ay noqoto midda ugu dambeysa ee go'aanka ka gaari karto hab maamuska maamul goboleeda ay yeelan doonaan taasaa waxaa keenaysa in awoodda dhexe laga dhigo awoodda ugu ballaaran ee dalka maamulaysa ma aqabo in qof kasta daniisa loo fuliyo waayo maamul goboleed kasta wuxuu rabaa inuu iska dhex arko dowladdiina waxa ku metelo xilibaano xilibaanadaas ayaa ma taqaana maamul goboleedka wixii u baahan yihiin kaga hadli kara dowladda federaalka Soomaaliya marka ba qabo waxaan qabaa in dowlad dhexe oo awood leh oo ku wajaho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidaas aan qabo aniga fikirkayga haddii aan fikirkayga ku noqdo waxa xal looga gaari karaa in dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmo waayo dhammaan maamul goboleedada waxaa ku metelo golo baarlamaan haddii aanan senatorro iyo xildhibaano senatorradaas iyo xildhibaanadaas waxay leeyihiin qaabkii dowladda federaalka lagu dhaqmi lahaa haddii qof walba aniga tayada iyo muuqata hadeen qatana waxaa laga baxay wixii lagu wada heshiiyey ayaa laga wada baxi doonaa hadda gobolka Banaadir oo dowladda dhexe ay ku nooshahay ma laha wax maqaamo oo gobolka Banaadir uu leeyahay ma jiro haddana saas ay tahay hasha afarta naas leh caanaheeda la wadcaa waa gobolka Banaadir maamul goboleeda dhaqaalehay rabaan halkan inay ka qaataan ay doonayaan marka dowladdiina waxaan in lala xisaabtamo haddii ay rabaan maamul goboleeda waa inay ogolaadaan wax walba ay dowladda dhexe awood u keeniso haddii ahaan lahayd baarlamaankooda ay ugu dambeeyaan senatorradooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku aamanan yahay inta maalmo oo ku noolaa jooga Puntland waa dhulkiisa hooyo wax badan oo wanaaga uu ka qabtay ayaan dhihi karaa arrimaha bulshada hadda uguma horeyso madaxweynaha waa markii labaad uu soo noqday madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu og yahay halkay Soomaaliya ku kala tagtay marka boogihii haarihii kala gaaray ayuu rajaynayaa inuu dhayi doono dhammaan maamul goboleedna waxaan rajayn doonaa inay dareemaan minnimada ummadda Soomaaliyeed ee san daanoonimteeda kaliya sufiirsan sidaan qabaa fikirkayga gaaban wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.